madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu ka walaacsan yahay jiritaanka wararka sheegaya in xadgudub dhulalka danta guud ee caasimadda muqdisho uu jiro madaxweynaha ayaa yiri sida uu tilmaamayo qodobka 43aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhulku waa qeyraadka koowaad ee saldhigga nolosha dadka ilaa inta laga soo saarayo habraaca sharci waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka dhulka dawladda lama hibeyn karo bixin karo lamana wareejin karo iyadoo la ilaalinayo hantida qaranka ee dhulka cirka badda waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in wixii dhul ah ee la iibiyay ama la hibeeyay ama la kireeyay kadib 8 Febraayo 2017kii uusan haysan ogolaansho sharci ah dhulalkaasi haddii ay jiraan muwaadiniin iibsaday ama kireystay dhulka danta guud waxaan u sheegayaa in iibsigaasi uu yahay mid sharci darro ah madaxweynaha ayaa sidoo kale yiri markii la doortay waxaan ballan qaaday inaan ilaaliyo amaanada la ii dhiibay dhulka dawladdana wuxuu ka mid yahay amaanadaasi waxaan u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in guddi heer qaran aan u saari doono arrimaha la xiriira dhulka si baaritaan dhab ah loogu sameeyo loona hubiyo inaan dhul guud oo loo adeegsan dan shakhsiyadeed madaxweynaha wuxuu farayaa dhammaan hay'adaha ay quseyso arintan inaan la bixin karin dhul dawladeed oo aan ku soo bixin wareegto madaxweyne lana soo marin habraaca waafaqsan shuruucda u yaala dalka Sharmaake Maxamuud Xuseen Kalsan TV Muqdisho